heestana halkuu dhegeedu yahay cayuun iyo cayshoon waa erayadii iyo laxankii iyo kabankii iyo weliba codkii alfanaan xaamud ibax dhegaysi haboon asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibyaal kusoo noqosho wanaagsan kulan wanaagsan meel kusoo dunida aad joogtaan waa markali youtubekana dadku cusubtiin saaxiibyaal channelka subscribe like share commenti waad ku mahadsantahay kamidasinix oo britaankiina haddaad hore noola joogtana aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saaxiib soo dhawow ka cusub hadda nagu soo biraamo qofka cusubka nagu soo biraamo saaxiib cusubka nagu soo biirtay waxaan leeyahay saaxiibyaal soo dhawaada ilaahay karaamo korkiina ha ka yeelo way hagaag markii inta laga yimaado waxaan ka hadlay adilahay ka dhigo muuqaal aad iyo aad qurux badan raanti sida title ka soo aragteen iyo tablink baad ku soo aragteen waxa weeyaan walaashin qaali walaashin aan aad ka dhigo ku jecelahay walaashin aan muuqaalada horaan kaga diyaariyay ee laygu haystay yacni xumaan baad ka faafisay waxyaabo saasan laygu haystay marka qaar ayaan caawa wanaageed ugu wanaagsanaa idin soo bandhigay raanti waxaan jecelaystay ka cabdirisaaq ahaan haddii aan ka hadlayba markii social media ku jirtay in iyadoo muuqaal qaawan laga duwamo muuqaal xun laga faafiyey maxaa diiday maanta wanaageeda inaan channelkaygeedi kula wadaago taana maxaa diiday raantii aad iyo aad bay la qurux badnaatay waxa weyaan heesa aad iyo aad u qurux badan soo saaray fanaan qaaliya sida teetalka tablay ku saaragteen ee waa dayaxdar rusha saaxiibkii magaciisa isagana baraaya sababtan sawirkiisa soo qaaday waxa weyaan dayaxdar rusha soo qaatay aad weydiin doontaane waa dayaxdar rusha saaxiibka manikika muusiga qaaciga u tumi jiray markaas sawirkiisan waayey sababtan soo qaartay dayaxdar rusha waxay tahay waa saaxiibkii dayaxdar rusha markaas looga xasuusto ayaan raantii u soo qaatay heesta inaad soo aragtaa ma jeclaysan lahaa heesta waa hees qaraamiya balwoon isleegina quruxdeed iyo kabanka loo tumay ruuxaanta inaba caadi maaha waan ku haystaa muuqaal ma haysto waa cod balwood dhegaysano saaxiibayaal heestan waa halkuu dhegeedu yahay cayuun iyo cayshoon waa erayadii iyo laxankii iyo kabankii iyo weliba codkii alfanaan xaamud ibax dhegaysi haboon cajuuniya ha ceyshoon ha cadibi naftaado ha cadibi naftaado dunida ha u nicin runaantii xaqna dunida ha u nicin aad iyo aad maasha allah waa erayo miisaaman qaaciga ama muusiga loo tumay aad u qurux badan yahay runaantii foska ama codka lagu qaaday aad u qurux badan tahay maasha allah walaashin lagu dhiirigeliyo ana hees waan soo saar laakiin dee fanaan baan ahay iyo abeen iyo xusa saanayn moogtahay marka hees waan samayn laa runaantii waan ka xumay taasna walaashi qaali maasha allah garabkaaga iyo gaashaankaaga mar walba nahay laakiin waxaan sugi kar laa anigunta ninkii muuqaalkan duubay si horaba iyada noogu sheegtay ayna la wadaagaysa ma baraha bulshada la soo geliyo runaantii taasna sugi kar laa walaa waan sugi kar laa walaa aad iyo aad adiga kaa gala caamo iyo ciro iyo culimadii ha barto cadal baan ku reebanay ayuuniye ha ciisho adiga kaa gale caamo iyo ciro iyo culimadii ha barto cadal baan ku reebanay ayuuniye alla ayuuniye ha ciisho cabiray fankaygo anguha muqawe aminta iyo cugaa
أمي بان كلنا ما شاء الله أنا قلنا رانت وان حوارنا قف كساس كقف ولا شيء وقال إن كار له كردي تهذا البكم التقني الحوارة علمية إرهال علمك كهذا شيء إرهال كهذا شيء أحرب كهذا شيء دنيا كهذا شيء أحد بكهذا أنا كهذا لعك كهذا شيء سمع ما شاء الله ورا لقى على سو وحص حون قل ميسي سن هروش يعني أذن هروش يكتي كار كنا مركم الملك حنو سامان وركاسو بحه هرا لسوا العفية سيد بحر قرار كنا وجود يكتي أنا قرار كنا كمان سوق قادني كي هم بوين داي موضوع داي مبرمج كده عاوحن تعال استوى راش شيء إن هستن كعسمو أما لدق يستهس الله سوق قادني هست واحد سوق لي إن تنا كاي كقران تاي روم ربتة وراركة ربتة وراركة يعني كسوق قطر رانتي سينا سبسكرايب صو صار ما تم كسوق قطر هسا حقوقي حق ذنو لي سبسكرايب صو صار صحيح كن أديت بنت مثلا صاحبي أنت مقالك مقالك حيكون مدون أنت مقالك مقالك حيكون مدون سلام خلوك روح بدن وأنا جود كي تجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.